dublumaasisaro oo maraykana booqasho ku tagtay dalka Sri Lanka xaddi ayaa ku boorisay mas-uuliyiinta dalkaasi inay wax ka qabtaan musuqmaasuqo ay soo bandhigaan isbeddello dhinaca maamulka dawliga ah taasi oo hareer soconaysa hannaanka wax lagaga qabanayo dhaqaale burburka ku yimid dalkaasi Samata oo ah maamulaha hay'adda USAID ayaa warbaahinta u sheegtay in tallaabooyinka nooca ahi inay kor u qaadayaan kalsoonida dalalka caalamka iyo shacabka dalkaasiba ay ku qabaan ujeedooyinka iyo higsiga nidaamka dowladda kaalmada oo keliya ma soo aftari karto dhibaatada dalkan ayay tidhi Samata iyadoo hadalka sii raacisay waxaan ku adkaynayay madaxweynaha Sri Lanka kulankii aan maanta la qaatay loo baahan yahay dib u habayn siyaasi ah iyo isla xisaabtan siyaasadeed iyo inay hareer socdaan dib u habaynta dhaqaale iyo isla xisaabtanka dowladda. Samata ayaa sheegtay in kalsoonida maalgashadayaasha caalamiga ahi ay kor u kici doonto marka ay dowladdu qaado tallaabooyinka wax lagaga qabanayo musuqmaasuqa iyo weliba dib u habaynta dowladeed in la sameeyo. Intii ay ku guda jirtay safarkeeda oo qaatay muddo 2 maalmood ah waxay Samata ay ku dhawaaqday lacag gaaraysa ilaa $60 milyan oo gargaar ah oo la siinayo dalka Sri Lanka. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 afargees ama 8 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Salaam alaykum. Waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed. Ha ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.